مناسبات بلادنا يحلك كل كلا وريجين جدد عصب بلشدة دكتا قبلة تقدر ساحل سناجي سول يجدد هري جردا جوكا قبسونتي هوتيل كبر كل نم جردا برعو أي وحكة قيب قلي مدح دقمت جن عصته يمرت شرف كلا وحني سلادين تي عقاش يحمنا كم دا جدد هري جردا يجدد عصب ومدش شاسك على يسقوتين سلامر كاش نبوجادين شقد قبتين جدد هري سدوا كلا وحي سود وين وندعيين جدد عصب يشين بلشدة دكتا قبلة تقدر ساحل سناجي سول إيها برجعلو ما هادنقا وحا إسكالي قد دي سو شقايسي ما أنت هل كان حلك كوري جينيسا وايو ما دامو آني إياقو دينا كاقبالين ما أنت قد دي خوري حلوري جينتن دي وناقن يقو روحدن بما ياشين سيدا أوغيد آد إيا آد بانو أوغاقا ما هادنقاينا xilwareejinta maanta ay u soo diyaar garoobeen ee halkan ku wareejinayaan shirki garadag ee gudidan lagu soo doortay waxaynu wali haysanaa oo ku dhaqmayna go'aamadiisi iyo buugiisi gudigu waa xarigii tolka dhal isu hayay ma aha masala sahlan arkaasi ar sahlan ma aha marka gudigu وماشا أدريسكا لين قال صحيريو سترتيد وقر والله كما مارمان إلي قدقوا النقضة سيد الله الشيقي دحدحات حير كابر جعلنا وكوخرت إنه دحدحات نقضة سياسة دعان لغو ملمن والله كما مارمان وايدين مهدنا غينا إلهي هاي دين بركيه وإسكاشنا إنايو كنت إن شاء الله وعقاش الله شقين دونته وهوش يودن كحوقي سيقعان تقوائس كنت إيجي هورا سو شقيي ما أنت هل كان هوش سيدة قبرني ماذا لو صوردقي إلهي ها بركيه آدي آدو يوم هاتسين أي الله شقين دون وخبرت دودة وقف فائدين دونة إيجونا أيو بحين كفا إليستان آدي آدو نقوم هادنا غينا كنت إيجي هورا هذه أدباؤ ما تنتين قد قدم أنا لما قعبين واحد نكرر شيء إن يجون هلكي هوش دكتين كتشو كسين إن كسر دقاتيان إلى هنا واحد نقبر إن يجا يينا جاي دمانتين بده حل بين ولا صارني إنه حل كي نقوى أسره سيدا وقتهين سومالي لان وحكر دعاء إن عن قد سيدا نوكرا هو حل سكوري كسي ومخالفة عليه كما دعوا sida inuu noqono meel kale marka waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo taa waa u mudan in loogu mahadnaqo ay xilka wareejinayaan oo soo fariisteen shaqada ay soo qabteen in loogu mahadnaqo waa mudan yihiin een gudida kale ee cusub ee xilka loo dhiibayo ilaahay waxaan ka baryay inuu xilka u fududeeyo een waxay qaadeen hawl adag oo dadka faraha badan leh بيشا بلاران شانتا قبل يافر تا قبل دكتا اي اي حل كيدا قادين اي قبطان قراد اي قد دي هره اي شغين اي سيها برچارو آد اي آد اي اي نوسو دويننا ونسي دويننا اي آد باو ماسن تهين اي واسو شغي سين وسير الله عملكم اي قراد اي عصب واحد كسو دوان ساندو كنا واحل اي حول aan waxweeyaan maaragtay een dibkeeda wadata ilaahay ha idin fududeeyo marka hore gudiga aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan ku amaanayaa waxqabadkoodii iyo muddada intaa la eegay ay hawsha soo wadeen ee ay u dhabar adeegeen ee aan dhaqaale iyo lacag iyo qorshe midna lagu siinayn ay u samrayeen inay danaha reerka ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay wax badan soo qabteen waxaan soo dhaweynayaa gudiga cusub ee waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka intaba leh ee hadda la magacaabay ee iyaguna magacowgii aanu magacownay naga aqbalay ee na soo ajiibay ee danta reerka ka shaqayn doona ee la rabo inay wixii qoladan u qaban jirtay ee gudigii hore qaban jiray iyo wax la mid ah wax ka badan ay qabaan baan soo dhaweynayaa aqbalkiina aan idinku soo dhaweynaynaa
waxaan lumisay dadaynaa gudideedii hore ee muddo badan aan wada joognay ee wanaag iyo karaamada iyo sharafka igu la shaqeynaysay ee aanan maalin qura soo kala caban beel xulnaa la ku qaban mar qura naga dhukuseyna waxaan lumisay oo kale gudidan kale cusub waa gudidi aanu yana wada shaqeyn jiray waa gudi active ah oo karaamo iyo sharaf leh oo iyagu aanan la'aantoodanaba aanan shaqeyn jirin waxaan uga baahanno iyo wixii arrina iyo talo iyo tusaale la dhinac tagna jiray adinta guud ee beelaha habar jeclo ee midaysan ee habar jeclana midaysay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kale oo u mahadnaqayaa cuqaasha habar jeclo ee go'aankii salaadiinta aqbashay ee soo dhaweysay ee sidiisa ku qaadatay waxaan kale oo u mahadnaqayaa guddidii hore ee beelaha habar jeclo ee muddada dheer soo shaqaysay ee waxa badan ee wanaagsan qabatay iyagana waan u mahadnaqayaa waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddidan xulka ah ee labeentii habar jeclaha ee la soo xulay ee halkaa fadhida quruxda badan ee iyaduna xil wareejinta aqbashayna aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh ciddii soo agaasintay oo salaadiintu ay kow ka ahaayeen waa u mahad celinaynaa guddidii hore ee saaka xilka tirinaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida cusub anigu waxba dardaarankooda ku raagi maayo waayo waxa weeyaan waa rag badidoodaba aynu garanayno waa rag awalba howlahan iyagoo aan guddi iyo magac u sidin isu xilqaami jiray oo u taagnaa weeye waxaynu nagu ducaynaynaa xilka inuu ilaahay ku asturo ilaahay waxaa la hortagaa raggaan rag nala soo shaqeeyo ku jiraan raguucaya raggaasina dee hadduu intay golihii keeneen wareejiyeen oo ka hadleen sharaftooday mudan yihiin ilaahay idinka raalli ahaado waxaana aad ugu mahadnaqayaa salaadiintaa shirtay ee israacday ee midowday guddidii hore iyada waxaan leeyahay waa soo shaqayseen hawlaha waa wadeen ilaahay idinka sasaasi haddii aad habar jeclo wax u qabateen iyo haddii aydaa waxba u qabanna habar jeclo waa idin ogtay waxaan u mahadnaqayaa salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqoradii shirkan soo qabanqaabiyey maanta aynu gebagabadiisii marayno ayaan u mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa cuqaashii iyo jifxaaqladii markii lagula soo noqday hawshaa aqbalay waxaan kale u mahadnaqayaa guddidii reerka muddada dheer u soo shaqaynaysay ee maanta sida sharafka iyo gobanimada leh xilka u wareejinaysa waydin sagooteyna aad iyo aadna waa u salaaman tihiin waxa dimkada leeyahay waxaan u maraynayaa inaynu sunno jeexnay sunne aan gobolladan soomaalilayn ka jirin inaynu maanta jeexnay baan anigu u maraynayaa waayo meel laba guddi lagu kala wareejinayo oo aan tan ahayn anigu maan arag waa sunne ma garanaysaa ayay u soo kordhay soomaalilayn guddida hore dee waa u mahad celinayna waa loo mahadnaqo waa loo mahadnaqay wixii loo doortayna way ka shaqeeyeen waana ka shaqaynayiin sidaasay ku mahadsan yihiin guddidan dambena waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa aad baanu soo dhowaynaynaa allah idiin fududeey waxaa laydiin diray habar jeclo dhaqankeeda toosinteeda waxqabadkeeda waraabinteeda iskuulladeeda caafimaadkeeda inaad qabataan anigu waxaan ahay guddidii hore guddoomiye ku-xigeenkii guddida hore oo la garanayaabaan ahay xil wareejintaas waxaanu wareejinaynaa oo u horeeya reer ballaadhan oo la yidhaaho magaciisa habar jeclo kaanu ka mas-uulka ahayn weey waa reer ballaadhan oo aad wada garanaysaan annagu waa soo wada taabannay halka ay u degan yahay waa soo taabannay ilaa badda halkaa waa u soo taabannay badda kale ee xiis waa soo taabannay taberbero waa soo taabannay hire iyo halka uu hore u joogo waa soo taabannay barina waa soo taabannay reerkaan wareejinaynaa waa kaa waxaanu wareejinaynaa dhukumentigii soo jireenka ahaa ee aanu reerka u haynay iyo guri weyn oo u qalma habar jeclo waxaan idiin sheegay halkan ka caddaynaya beddelka guddidu annagay naga timi muddo badanna saldanadda annagaa lahayn xilku wuxuu ka fiican yahay in dhiig cusub lagu shubo shaqadaa ku hagaagta muddo badan baanu haynay howlo badan baa naga dayacmay
anaga gudoomiye anaga salaadinta la hadalo nidi ilow ilow hawsha dhameeya anaga in badan saalahayn waayo sunnaha ay ku jirtaa xilkana lama doorto xilku waa masuuliyad marka anaga jiclaanay hawshaas salaadinta aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa ee wixii hore naga tagay media ka tagayna ee hadii ay qadaf ahaayeen aad iyo aad baan xaal iyo boolojis ana ugu badnaa baan u maleynayaa xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa wixii qadaf ee salaadiinta looga tagay ee Sultan Maxamed Layn aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa guddida maanta xilka wareejinaysa aan ka midka ahay waxay gaadhay guulo fara badan waxaa ka mid ah guddidani waa guddidii lagu gaadhay madaxweynaha kursiga madaxweynaha waa guddidii guddidaasi waxay wareejinaysaa Habar Jaco xila waxay wareejinaysaa afartii dhadhaar ee Habar Jaco gobonimada baa u hadasheen xilkiina wareejiseen dee rag si yar oo shaqada muddo dheer soo hayay baa tiinu wax kastaba qabo si wanaagsan baa arrintii u soo dhigteen anana waa idinka guddoonay oo aad iyo aad baanu hadalkiina u jeclaysanay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddida halkeeda fadhida ee muddada 15 sano ku dhow soo haysay hawsha ee sida sharafta leh maanta ku wareejisay ee taariikhda ku gashay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin annagana hawl culus ayaa naloo dhiibay waxaad nagu ogaataan haddaanu guddidayada nahay inaanu mid noqonno oo aanu mid nahay oo danta reerka iyo nabadgelyada dalka intaba ka shaqeeya waxaan aada u bogaadinayaa oo aan aada u soo dhaweynayaa oo ugu mahadnaqayaa shirkan salaadiintu ay qabatay ee waqtiga soo waday ee talada reerka lagu gurfeeyey ee ay madashani maanta ay ka curatay waanu mahadnaqayaa waana soo dhaweynayaa runtii waana bogaadinayaa waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore oo rag aad iyo aad runtii qiimo leh ah shaqo badan soo qabtay dee togba taagtii buu rugmadaaye waxaanu anagu ballan qaadnay inaanu adaaladmiyo ciidamino intii karaankayaga sida ragga hore u soo ciidamiyeen inaanu ciidamino oo halka ay waxyaalihii inaanu ka dhaqaajino oo aanu adaaladmiyeen tiim ahaano oo aan wixii aanu qaban karayno aanu qabanno aad iyo aad iyo aad baan hawshaa maaragtay ilaahay uga rajaynayna ilaahay nagu asturo idinkuna waa noogu ducaynaysaan waanu aqbalay marka hore imkana waanu aqbalay xilkana lagu wareejiyayna waanu aqbalay waxaanu mahadnaqayaa gobonimada sulaadiinta iyo ragiga horeeyba sheegeen iyo sharafta ay guddidaas xilka u wareejisay oo ay noqonayso guddidii ugu horeysay ee dhaqan ee guddi kale xilka ku wareejisa sharaf bay mudan yihiin جامعة سليبان عمر قركة بلش تي في مقالة ضبرعو مع من الموقتين لما العيد أحد يبدأ لك على صوت دريو إن كويلي كرتين أذيك إيدا بعد يقول شوق قريقا يقوب تعالى شوق هذا ما مع من البوغ وحرمها صمت العمى دهب شيء سيادو هشو سمكارك صمت الـ OI كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقيقوك وهذا ما واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا